نبدا ان حريست بدمانتي بكركينا تودد كان داونايو ميل كاستو اجوغتان با هلكني وبرامجكي كالينت ددوينها او بيشي رمضان هورتيدا سيت حنا اوغ داون جيرتين هذا هانو كلي برامجكنا وحيدي سو غدبيه انيغو اه عبد الله محمد علي وحن مكغا هاد الله هادي غورالي دحدوين كان سلينهي واي ساميان غود هامبا ددك برامجكن دغيسان كرا اي لا سوكون كرا اي غود هامبا تلفزيون كالسن تي في تطبات كنا وحن برامجكن كويك دونا تطبات كان واه تطبات كان سالكا يكو هاي سو سياسة دا سومالي دو اي اه مركي نغطو هنان كدوليغا اي ودن نمو يو عالمادا اينو عرقني لغو سالي تاريخ دو دا وحينو كويك دونا حسكا لحي لباتن كتشون تطبي لباتن كتشون اي كود تشولاي اي دبعان كو آني اسور تقلين يغونا اني تاريخها سو كلي يشان أسيحاتي و كسليسنا أركتري سياسة ديد عالنكا بلوغا اي شنطة جيس اما شنطة حدقود لي و حسكي سندكي كسغال بغوليو لحدنكي اي سندكي كسغال بغوليو تدبي اي تدباتنكي ويكسو ريكتي مركاسي تدبي اي تومن سندود و عالنكا بلوغا اي شنطة سوماليين لغي تاقي مغالدا هرگیسا لحیه لباتن که چون تاسیو قصدی گیسونا ای خاید این بلشد سومالی ده گیس که افریکا لگا بلابو دینا آکینیا جبوتی ایو سیدو کلنا دینا گوبل که سومالی ده ایتوبیا ایو لبادی دن ای لحیده کی بشی چولای کمی دو بی ایشان حسی آتی تاسی ما دعید هدبا وحیسوی دیل لی تدبات که سومالی ده ایساند کن لبادو کنی تدبیه تبان که ولا مرة يو لح يو تطبيق كونتون صندود وقف كي حل جاسي ولا شيء لح ذنكي صدق سنو كلي يا يقدر لمن تاي وح معنى عاي لا ضحي حسكا سنة جور ذاسي يو كوا كلا إيه الله المعلا طبعا ذلك جبوتي وو كدوني هاي وح أنا حسال تطبيق لاتن كتشون ما لين تم ذحبنا ندي سا أو تطبيق تمن صنو كبعدي على كي لقي تاجي مجال ده حرجيسا أيه ود بالدجان وای مریان هاتن افرت صنو و مدح بنانی ایادل ادویدو ای آد الله حیصو اسلام مرکاسینا افرت کاسی صنو دودای وحید و کردن ولو دل کاسینا افرت کاسی صنو دود ای نوشیگینا و دل که کلیه ای سگونای یشی اما سومالی دا ای لب مدح وینه و کلیه ای سومرن تاسوری نه سیاست دا یه هنگا دل کاسیو نیسیه اینا ای تایمیت لودن کرو وای که دوون تای سومالی ده انتها دکل. هدبات و دبات که وحی نکیج دو نارن تاسی. مرکو کرد سوحن یکی دو نام مقاله ده حرجیسه. ولی حالا باتن که چون لگه حسی. هزی عتیس تو کلنا. لی حالا باتن که چون لفتیسه و حالا لگه حسی. مقاله ده مقدسیو. آیا دو نه اصلاح بین کاسی یکون حسی. هزی که دنبه ی حسکی مانتا رای یکی حال لسیمی یکود چولای. آیا دو نه مرکی dalkii talyaaniga ee deegaanka dhulkii Soomaalida talyaanigu uu gacanta ku hayay ayaguna ay madax banaanida xileen hase ahaatee sanadkii 1904 ayagu ahaayeen kuwo talyaaniga si dadban uga hoos baxay isla markaasina la midoobay gobolladii loran jiray Soomaali Somaliland British Protectorate oo ahayd inay talyaaniga waxa uu baala waxa soo dhana ka leego xilliyada aynu sheegino dhan wixii ka horeeyay 1898-kii majri dul inta uu gumaystaha yurub yimid oo cala wadaaga oo maamul dowladeed wadaaga oo la qaybi hase ahaatee wax jiray bulsho isku midaba isku afa qaarkoodna la yiraahdo waa isku dhaqan ama waa isku hidde iyo waa kala hidde hadba dhinacaad eegto ay ahaayeen kuwo iswada higsanayay xilligaasi inay dal yeeshaan dabayshii adduunka ka jirtay sanadii 1904-kii ilaa iyo 1906-kii hadaba aynu eegno markuu goreysay magaalada Hargeysa oo aan eegno qaabkii loo xusay 26-kii Juun oo muuqaalka aad arkaysaan uu ka mid yahay fanaaniinta magaalada Hargeysa ama fanaaniinta qaranka Soomaaliland oo ay ka heesayeen habeenkaasi 26-ka Juun waxa samuuqaalka ka muuqda u yahay oo aad dareemaysaan in
لحي لباطن كي سندي وقدم بيي أن علن كبلوغا مجالة هركيسة أن لغو أرق إن لغالو هطبا قفكي جري تضبية كنت سنة كور مركي علن كبلوغا لغس أرق مجالة هركيسة يوم مانتا وصيدة أضيق هالكاسي إذين كم موقدا وكميدي حي دلن يردي حلقة سي جوكتي أيا هدنا وحي سوي ديلي وامحي تضباتك الصومالي دا وحا لوح الصيو ee Soomaalida ka dhaxayn kara waa su'aasha todobaadka Soomaalida in ku yeegino waxana 26kii Juun hadaba khudbada aan soo qaadan doona madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland ee Cabdiraxmaan Sayliici oo isagu ah madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland oo madaba madaxweyne Axmed Maxamed Ciiraayo oo dalka dibadiisa ku sugnaa kuna sugan yahay lahaatan ayaa waxa halkaasii khudbad yar ka jeediyay ama ka hadlay baan idhaahday madaxweynaha ku xigeenka ana hadalada bar soo qaadano kadibna isku soo noqono jaa dowr iyo tartabaanta sare kadib markay noo shoobnay mustaqbaladoodii waa tartabay kontan guuradii ka soo wareegtay 1906kii bishii Juun 6-aadkii maalintaasi qiimaha ay lahayd waxaan marka hore hambalyeeya dhammaan ummadda reer Soomaaliyeed aan uga dirayaa hambalyada maalintaas ciidda qiimaha leh mar walba inagu hadiyaal nahay inaan wada hadalkii Soomaaliya iyo Soomaaliya socdo inagu ujeedadeenu mar walba tahay inaan laba dal oo Soomaaliyeed oo jumhuuriyadda Soomaaliya iyo jumhuuriyadda Soomaaliya lahda ay ku heshiino walaalaheen oo iyaguna danaha ka tashadaan inagu kuyna ka tashano mar walba diyaar baan nahay oo halkaasi laakiin se walaalaheen waxaad moodaa inay ahayd dad ina qabsanayna hayo kale ee dadan maanta isku tagnay oo walaalnimo isku tagnay si ay uga dhaqmaan waxaad moodaa inay u dhaqmaan sidoo ina qabsanayo mar walba ay hadalaa inan laaqiya iyo maanta iyagoo maanta magaaladii caasimadda ee Muqdisho ka talin dowladaha ka dhasha halkaasi mar walba ay ku hadaqayaan loo yaxdaa ka talin ay ku hadaqayaan hambalyaa u dirayaa jamhuuriyadda Jabuuti oo iyagana caawa ku beegan sanad guuradii afartanaad ee ka qaatay iyo mustaqbalkii Faransiiska oo walaalina jaarka ah oo ku yaal berigii u gobol xarig ahaydana iyagoo Soomaaliweynta doonayay inay ugu soo biiraan ka mid ahaa laakiin se qaar gooniyo noqday munaasabadda lagu waa tahay kaas wuxuu ahaa madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland madaxweyne Cabdiraxmaan Sayliici oo ka hadlayay habeenkii 26ka Juun ee magaalada Hargeysa lagu xusay xuskii sanad guuradii 17-aad ee ka soo wareegtay markii calanka magaalada Hargeysa laga taagay xilligaas sida uu sheegay madaxweynuhu dabcan waxay ahayd way higsanayeen in la helo shan Soomaaliyeed haddana wada hadallo ayaa u socday Soomaaliland iyo Soomaaliya calankaasi aad aragteenna wuxuu calanka 17-aad la taagay haatanna aad xaaladda ay Soomaaliland iyo go-aankii 1999kii uu ka duwan yahay sidan hore u sheegana muddo 26 sanadood ee magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Soomaaliland calankaasi lagama xusin muuqaalkiisa iyo u dabaaldegiisa haddaba todobaadka Soomaalida aynu ku eegno ayaan waxaanu eegi doonaa haddana sidoo kale magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga xusay 26ka Juun laakiin habka Soomaaliland caasimadeeda looga xusay hab ka duwan ayaa looga xusay waxaanu dib u soo noqon doonaa markaynu muuqaalka qaybtaana eegno ayaa waxaanu naqashi doonaa haddaba halka la kala joogo iyo todobaadka Soomaalidu sida uu yahay waliba todobaadka Soomaalidu waxaanu ka reebaynaa Soomaalida iyagu ku sugan gobolka ismaamulka deegaan ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo dhinaca Kenya oo iyagu xaaladoodu ay sii fogaatay oo laba odhan karinba Soomaaliya iyo midnimadii bay heegsanayaan marka la eego waxa ka socda amaba xaaladda ka taagan 1 July labadii isku yimid dhinaca siyaasadda haddaba magaalada Jabuuti ayaa iyaduna waxaa laga xusay 27kii July laakiin marka ugu horreysay magaalada Muqdisho ayaa muuqaalka sarkiisuna waxa weeyaan Jabuuti oo iyaduna si weyn laga xusay 27ka Juun oo iyaduna 4 jirsatay oo 17 sanadood ka daayay dhinaca xornimada Soomaaliland iyo Soomaaliya 6-dankii ama jamhuuriyaddii Soomaalida ee samaysantay sanadkii 1906-dankii bishii July ama bishii Luulyo sida afka Talyaanigana loo yiraahdo aynu ogna haddaba madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo oo isagu
محمد عبد الله فرماجو ويسوغو ان اوح لغي تالادا مغدشو اي لايراهدو دنجر كتحصون حال كاسي او حسك مغالا دا مغدشو كدع اللفتي دوان وحاين ميد شعبك ري مغدشو اي سي حرا اوغسو بحين مرك حقيقة دا كهد لينا وحايا حايين ان كوبان او مدحدا اي دولد ايو لامها وحاها ما دقموين كمغدشو لغا صوحو لي صوبة امان درتيد حسكن تضبيه كن تناد مغدشة كدعي وحدعي حلي صدوك لنا أمان كدولة الصومالية اي قانتو كوهيان عيدمو يغورا أجانبا أو أفريكانا إيو صدوك لنا اي كجران لطليال دالك بريطان وميلتاريقا إيو عيدما دا مرايكن كقارك صعودا أمان كا إيو مدح بناني دا الصومالية وحاسي اي دين عيوكو جرتا قانتا شيشيه ee ciidamada afrikaanka halkaana waxa lagu xusay 17kii 17 sanad guradii 17aad ama 17 sano ka soo wareegtay markii 1 July ay madax bannaanida heleen deegaankii ama goboladii Talyaani uu gacanta ku hayay amaba hortii dalma jirine dalkii ka abuurmay kicitaankii Talyaani uu ka kacay gobolada Koonfureed ee ay ka bilaabmeen dhaqdhaqaaqyadii ay soo wadeen ururadii ay ka mid ahaayeen SYL iyo qaar kale oo badan. Haddaba khudbaddii Farmaajo ayaynu yiri eegi doonaa bal wuxuu 26ka Juun isaguna sida uu arko madax bannaanida 26ka Juun ee iyagu ay qaateen gobolladii loodhan jiray British Somaliland Protectorate oo maanta kuwa ku salaysan ah inay Somaliland 26 sano goor bishii May 17kii 1991kii ay yidhaahdeen waanu ka noqonay midnimadaasi bishii July ee 6kii ayaanu dib ugu celinay aynu hadaba eegno Farmaajo dadan aad la shaqaysaan waxa la wixii wax u dhimaaya dowladnimada iyo horumarka Soomaaliyeed isku meel lagu wada istaago oona aan uga wada hormaanno waxaan ognahay maanta Soomaali meesha adduunka ka taagan tahay iyo magac xumadan haysa waxaan uga gudbi karnaa oo kaliya in aan ka shaqeyno wadajir, in aan ka shaqeyno midnimo, in magacii naga hallaabay ee muddo naga hallaysnaa inaan dib u soo celinno. Walaalayaal, waxa ugu horeeya oo aan mar walba ka hadlaynaa waxay tahay dowlad iyo maxaan ku idhaahdaa nidaam waa waxa adduunka uu ku kala hormaray weeye. Waxaana kow ka ah oo aan ka hadlaynaa maalin walba ammaanka iyo nabadgelyada iyo in la dhowro nidaamka iyo in loo hoggaansanaado sharciga. Walaalayaal, waxaa noo yaalla hawl culus. Hawshii hore oo aan soo gudubnay waxa weeye waxbaan ka barannay, wax badan naga hallaabay waan naqaanaa, waxay nooga hallaabeenna waan naqaanaa. Waxaa loo baahan yahay hadda inaan ka gudubno, aan u gudubno oo aan ka tagno kow wixii qabiil ah iyo wixii qaybsanaan aan ka tagno oo aan u gudubno midnimo iyo wadajir. Maanta waa maalin taariikhi ah. Ilaahay, waxaan ka rajeynaynaa sanadka soo socda annagoo sidaan ka wanaagsan, waxaan rajeynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo sidaan isaga sii dhow, waxaan rajeynaynaa magaaladaanu nabada, waxaan rajeynaynaa Soomaali oo midowda oo wada jirta. Waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkayga, waxaan wada sheegnaa maalin walbaba dadka loo baahan yahay dalkan inay mideeyaan oo u shaqeeyaan waa xoogga dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro, waxaan leenahay dalkan waxaan soo gaarsiiyey midnimada iyo sharafka ay leedahay dhalinyarada inkoo kale ah. waa tahay kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo oo isagu 1 July ka hadlayay hase haatee bal dhinaca farsamada ayaan ku noqon doonaa mar kale waxaynu eegi doonaa 26ka June hadalkuu ka yidhi haddaynaan taa weliba gelin madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland cabdiraxmaan saydici waxa uu sheegay in wadahadalladii ay hore u bilaabmaan waa wadahadalladii u dhexeeyey Soomaaliland iyo Soomaaliya ama dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kalena dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland ee iyadu doodeedu tahay in 6kii calankii ay keeneen ay la noqdeen 19kii isla markaasina 26ka June ay tahay maalintoodii ugu 26ka June oo qura mooye iyo 27ka June oo kaliya mooyaane
كود جولاي هرجيسا لغا محسن وحن سو ساري دونا يدو سدو كلا تدبيل عطنك شون هرجيسا لغا حسيو وحي سوي ديلي كود جولاي ومي حسين امدا انسو مالي لان يدو سبوتا arinta todobaadka Soomaalida macnaha uu sameynayo ayaynu soo saarayna Soomaalimada la sheegayo madaxbanaanida la sheegayo wada jirka la sheegayo in halka ay taagan yihiin taariikhaan ayaynu eegina aynu eegna hadaba madaxweyne Farmaajo iyo hadalkii uu isagu sheegay ee ku aadanaa 26 Juun iyo Soomaaliland iyo halkaas waa inaan ka dhabayno rajadaas iyo halkaas waa inaan ka qabayno dadka walaalaha Soomaaliland waxaan u sheegaynaa dhalinyaradooda dumarkooda culimadooda cuqaashooda waxaan u sheegaynaa kala maarano waa ay soo imaanaynaa waxaana ballan naga ah inaan soo celinno hadalladii si ummada Soomaaliyeed ee mar kale u midowdo waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato Soomaaliya ilaahay ha noolaayo ilaahay Soomaaliya ilaahay ha noolaayo wa salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh waa tahay kaas waxa uu madaxweyne Farmaajo oo sidoo kale habeenkii 26-kii Juun oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ka hadlayay xuska 26-ka Juun 1 July iyo dabcan jamhuuriyadda Djibouti oo iyaduna 6-kii aan madax bannaani qaadan laakiin 17 sano ka badi qaadatay ayaa sidoo kale aad looga xusay hadaba barnaamijka waxaanu ku eegnaa todobaadka Soomaalida iyo macnaha ay sameynayaan waxa aynu leenahay midnimada Soomaalida midnimadu walla bay ka dhaxaysaa ma Soomaalo dhan bay ka dhaxaysaa ma waxay ka dhaxaysaa intii heshiis wada gashaa mise intii iyadu aan heshiinin ee aynu heshiinno ku wada hadlaya todobaadkan barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkan oo idin furan yahay barnaamijkan waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha waxaan jecel lahay bal macnaha ay ku sameynayso todobaadka Soomaalidu in aanu bal aynu isla garanno barnaamijkan waa barnaamij raayigiisu xor yahay hase ahaatee waxaynaan ka tegaynin wixii ixtiraana haddaad aragti qabto oo aragtidaada si hufan usoo gudbi adigoon cidna ku xadgudbaynin waxaanu ka hadlaynaa waa sanadkii 1906-kii oo laba maalmood ku jiraan waa 26-kii Juun iyo 1 July iyo sidoo kalena sanadkii 1917-kii iyo Juul oo ay ku jirto 27-ka Juun ee Jamhuuriyadda Djibouti waa dalka 40 jirsaday oo isagana laba madaxweyne oo qori ay soo mareen ilaa iyo 40-ka sanadood oo ah allah u naxariistay madaxweyne xasan abtidoon iyo madaxweynaha haatan ismaaciil cumar geelle muuqaalkaasi aad aragtaan waa jaaliyadaha kala duwan ee ku dhaqan dalka jamhuuriyadda Djibouti oo habeenkii 27-kii Juun oo Djibouti 40 jirsatay ka qayb galay waxaa soo maray qoomiyado kala duwan oo iyagu ka kala yimid wadamada adduunka oo siba ha u badnaadaan wadamada la odhan karo Djibouti xidhiidh dhow ayay leeyihiin jaaliyadahooguna waa ay ku badan yihiin waxaa ka mid ah jamhuuriyadda dalka Ethiopia waxaa soo maray Sudan laakiin muuqaalkaasi minka aan ku hayno ma soo marin qaar calanka Somaliland iyo calanka Soomaaliya sita anigu haddii ay soo mareenna wax jiraa muuqaalkaasi inaynu aragno waa xaflad aad u ballaadhan oo jamhuuriyadda Djiboutina lagu xusay waa todobaadka Soomaalida iyo oo soo gelisa ereyga Soomaalinimadu wuxuu yahay ma khasaba in magaalada Muqdisho ay tahay xarunta bulshada Soomaaliyeed marka la leeyahay oo dabcan qofka Soomaaliga ee ku dhaqan magaalada Shajiga uu isa hoos imanayo iyo qofka isaguna Djibouti jooga uu hoos uu ka mid yahay Garoowe Boosaaso Kismaayo Hargeysa Buura meesha doonta ku sheeg Dhagaxbuur dhammaantood bulshadaasi way jirtaan barnaamijku waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha waana barnaamij idin furan khadka qofkii ugu horreeyay aan kusoo dhaweynaya magacaaga marka u horeysa soo dhow waad ku jirtaa barnaamijka waa ka xumahay haddii aanad maqlaynin dhinaca waxa laga yaabaa xagga telefoonkaaga inuu yahay laga yaabaa barnaamijku waa barnaamijkii todobaadka subtext daawataan oo ah waanu ku eegayna todobaadka Soomaalida iyo xurmeyga kusoo dhow magacaaga marka ugu horeysa asalaamu calaykum calaykum asalaam magacaaga bilaa Xuseen Cigaballe Xuseen xageed barnaamij kala soo xidhiidhi North London ya North London waqooyiga London way soo dhow barnaamijka la socota barnaamijku xumaan maqlay todobaadkii xurriyadda isagoo ka hadlay way todobaadka Soomaalida baan ka hadlaynaa la socota kama hadlayno Soomaalida laga yaabo dadka qadada ka maskaxdooda inay ku hayaan oo kaliya oo inta calanka buluuga wadata
ee aaminsan in Soomaaliya caasimadeedu ay tahay Soomaaliya Muqdisho waxaan u hadlaynaa Soomaali lixdankii wixii ka horreeyay Soomaalinimadu way jirtay dadka Soomaalidu way jireen intii ka dambeysayna way jireen marka xornimooyinkaas aan ku hadlaynaa 7-20 juun 6-20 juun iyo July ama Luulyo wixii la dhihi jiray shantii Soomaaliya waa tii shanta Soomaaliyeed baa dhan idhaahna waa sidaa u dhig waxa ka hadlaysaa markaa Jabuuti in Somaliland in Italian Somaliland in Kenya NFPA iyo Somalia Ethiopia aanu soo jeedaa ka hadlaysaa waxay la tahay way nagu ballaadhanayaan labada wadan ee aanu sheegnay dambe jeegtay Kenya iyo dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia khariiraday ka baxsan yihiin shacabigooda kama inaan maqal wax dambe ilaa sanadkii 1970-aadkii marka laga reebo waliba dhinaca dowladda Soomaalida Ethiopia oo ay jiraan dad Soomaali oo deegaankaas oo iyagu aaminsan inaan Ethiopia ka mid ahayn oo ay ka mid tahay OLF-du oo loo yaqaan jigjigan oo laga yaqaano UBO ama ururka magacyo kale loo bixiyey marka way jirtaa aragtiyaha kala duwan marka barnaamijka waxaanu ka eegaynaa toddobaadka Soomaalinimada inta saddexda taariikhood ay khusayso 7-20-ka 6-20-ka iyo 1-ka July todobaadkan horta waa dowlad gaar ah calan gaar ah magac gaar ah Jabuuti ee xagaaska 7-20-ka waa dowlad Jabuuti ah oo timid Jabuuti way calan gaarna way leedahay xidigna waa baxid dowlad guud waa tii xukuumad bayna marka labadan kale isku sigey haddii ku kala leeyahay ana rayo waxyaalaha anigu waxaan ka soo jeedo kama soo jeedo labada midnaas waxaan waxa ka soo jeedo Soomaalida Ethiopia ka soo jeedo Soomaalida Kenya Soomaalida Ethiopia ka soo jeedo kuma maqla si fiican kuma maqla Ethiopia waati way way Soomaalidu waxa ka soo jeeda Soomaali galbeed loo oran jiray way waxaan ku dhashay meel la dhaho South oo Negative 4 meel la dhaho waati haddii aniga mar hadii labadii hadii Soomaalidu kala leeyahay labadii ku Ethiopia Ethiopia u daalan dhahay kuwa Kenya u daalan dhahay Kenya iska daadahay labadana la isbaka labadana ilaahay isbaka bay la lixdankii isku tagay burburba ka qaadan wax faa'iido ka qaadan fursado iyo isku fadhi iyo jacayl ka qaadan iyaga burburiyay Soomaalida way burburiyay sida dadkeed aniga waxba ka soo kala jooga oo tan Soomaalida gaar ahaato ma gaar ahaato badan sa tiisay caawiyaan annagu aan inta kamid ahna meelaha ay haddan ku jiraan ka soo bixi karaan inaan joognay aniga rayl ahaan way Xuseen aad iyo aad waxaan rajaynayaa dadku inay si fiican ku maqlayaan codka telefoonkaagu aad buu yara liitaa laakiin raygaagu caadi yahay waxaad leedahay halkaa la kala joogo halka kala joogo yaani anagu saas aad baad maasantahay waxaad Xuseen u yiri waxaan kasoo hadlayaa waqooyiga magaalada London khadka telefoonka runtiina aan u wanaagsanayn anigoo ixtiraamaya ayaan si bali la maqli karo waxaan maleynayaa maqlaysaan aragtidiisa haddii aragtida mid lamid aad qabtaan iyo tu ka duwan baa aad haysaanba barnaamijku waa idin furay barnaamijku waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha inagoon xaqiiqadana ka tegaynin ayaynu haddana wax isu sheegaynaa la soco ixtiraanka iyo qadarintuna halkeeda ayay ku jirtaa dooduna waa idin furantay kusoo dhowo barnaamijka waad ku jirtaa khadka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waalaykum asalaam magaca waan idin salaamayaa magacayga Cali baan yahay garow waan kasoo hadlayaa Cali garowe soo dhowo Cali waliba aan Cali wax hadalkaan ka boobay haddan hoos u sii dhaadhacna calamo kale ayaa ka dambeeyay xilliyadaan sheegayno dee iminka garowo kale Puntland calan bay leedahay galmudug oo magaalada Galkacyo oo kale laga yaabo inay wax ka dhexeeyaan ama xuduud ama sida doontaba siyaasadda ka taagnaatee galmudug iyo Puntland laba calan halka ka jira Jubbaland bay noqsoonahay way fara badan yihiin iyo kuwo kale in laga yaabo imika aan doonayn waqtiga iskaga lumino ku soo dhowaan kuleeyay maasantaha walaalkay waqtigaad siisay horto shalay toole waxaa loo dabaaldegayay oo ummadda Soomaaliyeed marka laga reebo Soomaaliland way ayuu dabaaldegayeen maalin weyn oo aad u qiimo badan way marka dadkii u dabaaldegayey ma rabo inaan ka hadlo waayo iyaga maalin weyn bay u ahayd wasaasayna u arkaan way laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan la hadlo dadka aan u dabaaldegayn shalay tafaysadii way aan su'aal ku weydiiyo dadka aan marka shacabka dadka aan u dabaaldegaynaa dadka aan u dabaaldegayn shalay aad sheegtay xaqay bay ku kooban yihiin waxa weeyaan dadka aaminsan inaysan dee mar hadii aan u dabaaldegayn dee ma aaminsana 1-ka Luulyo marka iyaga ayaan ra'yigayga anoo Soomaaliya soo dhow ayaan dadka shacabka ayaan u dabaaldegayna kelmad baan odhan lahaa way soo dhow xaq badan dadk
dadka madaxda u ah ee dadka madaxda u ah ee matala sida hoggaamiyaha Soomaalidan oo kaleena hadal kalmad baan oran lahaa su'aalanku weydiiyo maya maya su'aal baa ku yara weydiin lahaa oo maasan su'aal hadalka si khaas ah aad Soomaaliland ugu la hadlayso miyaad kula hadli kara weydiin madaxweyne Cabdi Cabdi Cumar oo kale oo isaga Soomaaliya oo waliba calan magaca Soomaaliland ku aan ka tagin oo la yiraahdo deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay xilliga magaalada Jigawa looga dabaaldegay calanka markii la saaray sharci darrada ahaa xilligaas waa su'aal wanaagsan way maxaad si rayo ugu koobtay wiiga yara go'ay hadalkaagu laakiin waan fahmay macnaheeda su'aashaada way haddaan walaalkay u kaaga jawaabo su'aasha anoo labadayda qodob weli u gudbin haddaan kaaga jawaabo maxamed ninka la yiraahdo kiilka shanaad iyo Soomaaliland way kala duwan yihiin sababtay ku kala duwan yihiin waxa weeye kowdi luuliyo waxaa ku midoobay goboladii waqooyi iyo goboladii magaranaysaa koonfureed way sidaa darteed mabduucani wuxuu ku fiican yahay labadii arrimood unbu ku fiican yahay Jabuutina kuma fiicna Kenyana kuma fiicna deegaanka Soomaalidana kuma fiicna haddaad iyo ogolaato marka waana horay u galo labadayda qodob anigu waxaan odhan lahaa waqtigeenu maanta ku jira waynu ognahay qarnigii 19aad aynu ku jirnaa waxa weeyaan waqti waxaynu ku jirnaa aan maanta dhalanteed aan siyaasaduna ku fiicnayn dadkeenana aan maanta loo samayn karin xaqiiqada waxaan ahayn marka waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolada waqooyi ee aan shalay u dabaaldegin anigu waxaan oran lahaa Soomaalidu ma kala maarmayso laakiin waxbay kala tirsan karaan marka anigu waxaan oran lahaa ha soo raacaan Soomaalidu intii kale iyaga oo wata wixii ay sheeganayeen lagala la hadlo madaxweynaha ama hoggaamiyaha Soomaaliland waxaan oran lahaa haddaad iyo ogolaad waxaan oran lahaa anoo xurmeynaya de maaragtay raadiyaha iyo intii dhegaysanaysada cimrigaagu waqti dheer buu soo gaaray alxamdulilah rabbil caalamiin badan baad Soomaaliyana kasoo qabatay Soomaaliland iminka kasoo qabatay waxay Soomaalida ku maamadaa cimri tegay ceeb laguma tuurfiyo waxaan oran lahaa Ali waqti kugu filan waa ku siiyey kuguma goynaya raayiga laakiin waxaan ku weydiin lahaa ninka odagee la hadlaysa ee madaxweyne Siraayo go'aan isagu leeyahay ma doodu waa caynka oo go'aan shacab taa maadaa ka jawaabaysa aad maasantahay Ali aad baad maasantahay Ali oo madaxweynaha ka inuu maanta siyaasad cad inuu maanta maadaama uu farmaajo yiri madaxweyne Soomaaliya uu yiri hadallaan furaya inuu isaguna siyaasad cad maanta dadkiisa u sheego oo realityga uu negotiationka kusoo daro realityga kusoo daro Ali Ali aad baad maasantahay Ali ereyga ingiriisiga isticmaasho waxa weeye reality waa xaqiiqada waxay la tahay xaqiiqada in adiga laftaadu xaqiiqadaad eegtaan maynaya waayo iyaga laftooda sidaan soo dayna goor dhaweyd madaxweynaha Soomaaliland madaxweyne ku xigeen Soomaaliland wuxuu sheegay in wada hadalladii dib ay u furayaan laakiin macnaha ka dambeeya iyo mowqifkoogana waa ay sheegeen sidoo kale madaxweyne farmaajona waa uu sheegay calaykum asalaam barnaamijkaygu yar jir waan ku maqlayaa marka Cali aan eegaya aragtidiisa ah yani madaxweyne Axmed Maxamed Siraayo la hadlay ha ka jawaabo waxaan maynayaa Siraayo 7 sano ugu dambeysay madaxweynaha 26 sanadoodna way maraysaa wixii ka horreeyay Siraayo hortii iyo arrimahaasina waa ay taagan yihiin iyo lixdankii mare ku soo dhawaada khadka telefoonka adiga ku jira magacaaga magacayga waan ku salaamayaa magacayga waxa la xaliimo horta maxay ahayd waxa weeyaan ana oo kala yara dibaaqaya inankii halkan ka hadlaya iminka waxa weeyaan dee lixdankii walaalo kowdii luuliyo iyo 26-ka juun waa la kala leeyahay 26-ka juun waa maalin ay leedahay ilaa gobollada waqooyi waa meelan gumaysi la iska kiciyey kowdii luuliyana waxa weeyaan maalintii ay ku darsadeen gobollada waqooyi laakiin maxay ka qaadeen hunga madow okay intan magac Xaliimo inta waxay ka qaadeen inaan ka hadal halkii taageen inuu marayna ma baahnaa dib ugu noqono laakiin aragtida oranaysa farmaajo wuxuu ku yiri madaxweyne farmaajo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ma kala maarana buu ku yiri haddii Soomaaliland tihiin taa maxaa kaga jawaabaysa
لنا وان كلا معرنا لأن وحنو كلا معرنا وحي مالنتي أنك أو ولالتني ما جعل أو ولالها يرادنين أو أنك أوغو كالك عالبادن أنكو هنقوني I don't think in and deep the bow would not call and a good kim of the way of Hoshi. Halimad Mosato or Rega Lakinadana, the Banwaha, Bakadina Kalohi, Makalamari Bikorno, and what I had a lot of dinner with Hui and Binibadi Kusonoda, Lithin Kida, the Bishichula, Bishichula Kodi, Oislam Malintana Kubegni, the Ban, Madapanani, the Dinakas, the lift of the Yashin, had cut a phone of Kalekucha Bramshino, Bramshi Kalinti, the Winaha, Arakti, no know her better teens who found all the regular like him, Hano, one school day, a brennus, where the Kawi, dear daughter, at Halkasuchi, the Sani, and Nogonku, and Nugu Kuftan, like in a new. And Bolani was led to the United Digis in that Kawakil tennis, where I live with you. Had cut a phone of Kalekucha Bramshak, so long way. Salam alaikum. Alaikum salam, Rahma Magaga. محمد نور أبي هذا محمد نور حكيت لك لسه حديد وحاجة قبلنا كان بيجوا قبلنا كان بيانيك واي بيانيك ما بيجوا كان جريس كان جوا واي سودو ماشى محافظ إن إذا هذا وتأجي لي هذا كديب واي مركز وحط أقولي مركز ويس أقولي واي بما بين عبو دحين لو أتنك يكود يكود الفيديو بما أقولي واي كيدة تدري لا أتنك شونا ما لحيراتك جون لحيراتك جون يكود الدود لما ذا أقول واي واي تدبيراتك جون تدبيراتك واي جو عميق تدبيراتك جون ميا كورن يا دم ميا تام ميا تخير ديدن تي هذا ولا ميا ولا على تشبوتي نادو هم بليس يكون واقع وانا لكن وحاله هاد لما ذا هاد سك مصارا واي مركا واي كده حيس دولة يو حدا كده حيس واي لابد يجولي مدوبي بعد هذا ودون سنات كهذا شو؟ أنا لابد يجولي أو سنت دحلي لابد يجون. واي سودو. مرك ولا رهي وحنا بنعه ولا طعم مغلاي إني جاهزين كوفت وأنا حميان. واي. سوفت نو حميان وحوى وحنا كل شيءني ما الحوين هذي قاتن في سودان أنا قادرنا. واي. في سودان نو سيرد يكله وطابو سيرد جاهزين. أرجع سايب مشغول جلو. واي أرجع وأن له هلا لكن أد ألف ديستان. أي. أد ألف ديستان وهل كيس كان يبغى جلنا إن على الهوت المكوي للبهية طلبات وحال العمل كاس ده الرات يجون وحصل قال عبد الرحمن حصل لما تشيجن. أبوك ساري مركا. تونتيس جون هو ساري. هل كنت شوقي مركو ساري؟ هل جيت وجه ساري؟ واي مركا قال عبد الله اياس صار حركة واي انا صار كان بدي واي وساس او في سنه هنا انك واي كوده واي وحكومه العابي محمد نور ميا شوقتي مركا هذا حلقا انا يا حلقا ميا هذا وشرتي واد قراد بالله يعني واد ايه بدت جبان انا قاد بدت جبان هاي واي مركا واي بدت جبان انا way een marka maxamed nur hadii ku soo dhawaano taariikhda halkay marayso calankii aad xilliga jeegtay tirii adigu saad hadalka u dhigtay een aadan abdullahi ayaa saaray ha 26 sanadood oo imika ilmihi dhashay 26 jir yahay laga ma saarin halkii tirii waa laga saaray lagu mana dabaaldego halkeysa laga saaray marka hore halkeysa ka saaray waan fahmi madaxweynuhu waxa ku magacaabay halkeysa ku magacaabay way magdi markay ay la keyay la xiyeen aan baxanay haddii واي مركا ان حمر الاصاق الصاري حمر الاصاق الصاري لساري يا دبن نور محمد نور وحا لو سويديني لساري ما كدن بيي با سواش تاغنت وحي كدن بيي واحد ارياس واحد اي عوارض كو حدلان اي كدن بيي ارياس واحد اري كدن بيي يا اري كدن بيي هو مركي اي كو هشيين قرو قول كمد سومالي كمد اي كو هشيين اه اي واكي مركي حمد اسكو يمدينه اه كو فطر يسوزل لسي way marka waa adiga waxaan aga markaa marka ma wax leedahay marka wixii lagu heshiyay baan ayaan meel maray ayaa fulin marka iyo waxa la cabbi ma heshiyay in la ogaado way marka ay abdul markay yimay waxa uu yiri hadba diga sirti caniya ay abdul xayir walla ma sana ay laakiin waxa madmadii maxaa taay markii uu jacalka la saaray waa sida xamr diga ma xamr yimidana walla ma sana xaquma way annaka la wasana xaquno ka baad dib muqafalada noo bilaabay waatay ولا جديد هل عبد الله واي ما قلت واحد حبان الحلالين فما تسيسكيوتي ما دواتوا واتي
محمد نور قد واد ما سنتا إن آدن عبد الله ساري هرقيسة ساري مرنان مقل وركا سنة عدي كلاسة حتى دب ويجي على هجيس وخجرة علين حالك آدن عبد الله ساري كل وحيث مقل كبحي وي وي أنكوشي وغيرية وي أدب وحوصة وي ما لك على المشكلة هالسنة من الحوين خاص وحقتها إنه استجى واتي استجى حرجيس استجى أيه هو العلك هني وذا حد نوير هذا الخبر وي أدبض ما سنتي ما سنيد رجع قعدي هاي أدبض احترامي يا نكا نكا وديك يا محمود نور وشاقين وقصوا هذا يوم جرد بينغام قبل كان إيجلان يدل كبريتن ود مغليسين سيدا وشاقين وحبيبي حلي قاب على كا حرجيس الحديد وحكي سعري من الحويني وري دول أي لتو جمهورية دي سوماليدا لحدين كي دلطي آدم عبد الله الله نحرس تمد حوينا هسي وهو جامري مع دين كرو أنا و ما هي وربحينها وحاسة أجهون إن عبد الله السودان تي معدة وقبل قاسي جلين هرتيد سي شيء دي أو لقيت شابي أو ترتن لو قال قبل يجي على إنك اللي قدش لها سجل الله نحرس تي عبد إذن إيو كوا كلبا أسيات عبد الله السودان تي معدة كان سي كان صار اللي قدشي وسمعتني محمود نورة وتاريخ ضاها يو يعدي كلام مدبا برامجك وبرامجك كالين تدونا كسلو وقف كلا ياخد كتفون كتيرة ما قاعد إيه هلك تكسو هذا يسوس سلو ما كله. السلام عليكم. وعليكم السلام ما قاعد ولا لا. ما قاعد فاضم ولا يدهنا. فاضم حقيقي برامجك لا سعتها. لندن بنجوا. لا سعتها لندن وي والله سعتي برامج كان رشيد. آه ولا لي وقف سلام يا. الله يسلمك سلو. سلو وي. واحد كلي هوني. محيي إيدين والله صم وحى حفلة ذا يو صم يوم عرمه على الشيء اللي أنا أقول دين ليش إن إيه صغيرة أنا ومن بابن وركا دمن تضطت كي شرية داقات دمن كدمن تضطت كي سجين يلا يكون تطبيق كم تصنع زين لو دبل دقي ما هي لسه يا فلا ولون تعبت كحفلة ذا قبل سنة يعني دون تام بوا أجا وش كلكم بالجلاني واي لكن سنة دولة دولة حرب عن هوس لا وقلنا والله ما هو حلو قصر حي وحلو قصة بكرف الرجال بي. واي. لكن وحنا وران لها يوك لي تذكر هرتين تذكر صومالي هو كولدج من فاست اوف جولاي ود بل دقا اله. والله ولا تاريخ اللي تاريخ اللي هاي سنة ولا تاسع اللي هنا هدا ود بل دقا سنة تاريخ اللي ديكا تالي. لكن فاضل ان سيس اودي باقوت دوداسي ان 27 جون لهدايه هرجيسه لو غد بالدي ولي موقالكان 27 جون واكون دتكو ولا ماركا جيبوتي با اسكان بحي سومان بحي سومان لو غد بالدي دكي تاريخك تبو غد بالدي حيت يكون حسمان كره وانا لو فخي غد سومايده ولاليهين وي ماركا لكن دبا سيغن تي وحان كاسو كلا محلل با لاي دبا اد وشوده وحانا كلا اوغلين وانا يمك وانا وحان او يابا وانا اد اوغ نخا سومايده واوي وين دغيسني الى يلشي 27 جون الى وين دغيسني حلي تودن qof Soomaaliyeed waxa ku leeyahay waa 10 July walaalintii Soomaaliya xurriyadda qaadatay maalintii midnimada midnimada ma jirtaa su'aasha ma jirtay waa tay waa su'aal taalla faadmo su'aashaas ayaan ka adiga kaaga tagaya xagaaga oo ah in atrib midnimada ma jirtaa waa su'aal dabcan isweydiin leh waad ku maasan tahay dabcan waad ku maasan tahay raayigaagu aad buu cad yahay faadmo waan kaaga mahadnaqayaa runtii raayigaagu kuguma barjarin laakiin waa nuxurka halka dhigtay oo ah way midnimo loo dabaaldegaya iyo xurnimo taasi ma jirtaa laftida waa su'aal taagan laakiin sidoo kale taad ka jawaabtay adiga la garatay oo ah Djibouti oo 27 keedaba hargeysa waa loogu dabaaldegay marka waxa isweydiinaya haddii qof reer Soomaaliya oo isagu midnimada aaminsan magaalada hargeysa uu 10 July u dabaaldego ma loo ogolaan lahaa baa laga yaabaa laftiisa isagoon laga yaabo Soomaaliland jiritaankeeda iyo 6 ka ku muransanay 6 June laakiin bishiisa July ama 10 July sida afka talyaaniga ba loo yiraahdo ama af Soomaaliga dadka qaar kood u dhigaan ba in uu hargeysa ugu dabaaldego
مادام كي جبوتي جوغو بيو هرقيسو قد بالدقيو ولي ووحيا بها مقدي بسارين يحيويا خدك تلفون غوف كلا اياكو جرا كسو روان كلا ابرامج أولا الأسماء الله سنتهي مقعيقو وعبد الله عبد الرحمن عبد الله قراد from West London أب سومالي حتى دي قولها هذا شقيري قراد نوكو قجرا أي مركا مقعاقو West سومالي باكو قولها اللي أولا قوالا يقصو دحق الشي اللي إنك أنا قجرا مركا وقوالا يسوحانوها بلينا أيا لحي لواتن كجون واه ما ننتي نحريد الصومالية معانا الصومالية عيد اللي قتاقي مركا حيقا وحان كوري وحان وحان بلين يا تدبي لواتن كجون واه جمهوريه جيبوتي ما ننتي حريد قالتي او الصومالي دون قيب وين ايكي قالت واي سؤالا كويديو قراد عبد الله حداد محبار دعي حداد ترايد وما ننتي الصومال لان لحي لواتن كجون مردبا كوكوتي walaalow anigu runta markaan ku sheego i need waxa lagu ababiyay Soomaali weyn waxaan wax ku bartay Soomaali weyn waxaan difaacay dalka Soomaaliya sargaal baaray soo shaqeeyay minimada Soomaaliya ay ugu weyn aniga no Soomaaliland way marka minimada Soomaaliya waxa ku kooban tahay intii en lixdankii en wada midowday ayaad aaminsantay adu inta kale shaqo kuma leed anigu lixdankii xorriyadii waqooyi galbeed iyo koonfurta ay qaadatay badageeraya horta waqooyi galbeed ma jirin xilliga aan ku saxna taariikhdan ku hadlaynaa in mar dad tiri waa soo shaqeeyay inaad taariikhda sideed u dhignaa fiican soo ma absolute sida hadalku uu yahay hadan u dhignaa waxyaabaha isla inay barnaamijka dadku inay xaqiiqada inay ka tagin inagoo dhinacna aan ku xad gudbaynin aanu cidna ku xad gudbin maayo Soomaaliland waa tolkay waa walaalahay waa ehelkay Hargeysa aan ka shaqeeyay Berber aan ka shaqeeyay حمر بانك سؤال شيء كور من ما شخصيا ما بيران أو رايد وحيقوه إن مني ماذا الصومالي واسحوي عبد الله تاعيد كوكو بدي دي سر رأي قاقي وحي عام بسنة هيان وقو عبد الله هان كمال هي سبدلو فكر كنو عاما لكن هدنا أديقو شيء قاية أركتي دابا داد كلا إنا هدنا أركت أد يغن أد مغانو لسا تود ديدا ويرادك تان موينيا وايو waxaa dadku sheegay Djibouti inay tirayd waa maalintay madax banaanaatay laakiin wax kasta lixdankii in calankani uu Djibouti qayb ka ahayd oo lahaa waa la xoreeyaa saddexdii magnaana way soo socdaan baa lagu heesay laakiin marada dawladdu soo shaqaysay inay saasay rajin laakiin hadana dhinaca kale Soomaaliland iyo Soomaaliya ma kala marmayaan la madaxdoodu waxay noo sheegeen wada hadlayaan madaxweyne farmaajo waxay noo sheegay inaanay kala marmaynin way jiid aan ku jiiday gacmo daalis ayad moodaa toddobaadka Soomaalida lixdankii wixii dhacay شيء كده بيت. هذا ما سنتي. وريا وريا قيمة بدن باتهاي. ما سن. ما سن عبد الله. هذا ما كذا ما نغيا. برامج كنا خدك تبغون كشرتو حق بدل هذا الرأي جاك قف كستاب الرأي جيس حق بلي لكن هذانا خلكن حمل برامج كنا نقولاني إنه إنه دكوا حق نقف كلا ما برشك كلا ما ديجان كلا. لحدن كي تطبيق كنت صنود مكالي أنا بتشيرين لحدن كي وحلاقي يا بقى سيدا نيكا وضيقا محمود نور ولي برامج كرتين ولا صعود وحوي نوشي يجي إن هشيسكي أيدين عكب حين بنوشي جوا سيدا وشي يجي هشيسكي سيدي ما لونا ين نولين كرا هل كلا مرة يو ما لقي قد بكرا سيدا كرنا سواشي فاضمو يا هيد هبل الدبال دقي من نيم اللو الدبال دقي ماشي ما طالع واي وسيدو برامج كي خد كتلفون كتب جدا سيدو مناعة نور بالغ ها محمد ماك سو هادلي نور لندن ري لندن بعد سو هادلي واي كسو دو برامج ولا صوتي ها دي هو مدرو سام بلا برامج انت بدون ودا ولا ما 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 ما, ما صباح الله واي سي واحد مدانيه وددكن شكلان شكلان صومالي و امكا امكا صومالي لا واش راه عيب مكان صومالي هم جدا لبدي سراعي انا حوالي امكا عتري ولا اجيدا غتيبي ولا قعده دالس واي اي اي تايوان مالانيا واتي imi qaar xalayto qaar baan dhigaysanay xabar dabaaldegaya way way horta marka si loo eego inay diin ayaga u tahay inay ma garanaysaa sida su dhaamahan oo wax isweydiyaan oo ma garanaysaa ay tashadaan oo xaqiiq u tashadaan ma garanaysaa way wanaagsan tahay way see halkay tii baay doon lahayn ama haw hawlgal lahayn bal mooda inay dalanteed ku jiraan waxyaalo yar oo iska riwaayad oo dad la soo ururiyo gudubaan afrikaan ilaalinayo way laakiin adigu ku ixtiraamaya nur waxa weeye aragtida taala hadii calankii lixdankii bishii July la saaray ee xilliga waliba Soomaali oo dhan loo dhan karo shanta Soomaaliyeed baa waxan qaltaagayeen oo meel walba laga ayitsanaa iyagu ay leeyeen anaga gacanta ku hayna Soomaali isku kaalaya
aragtidaas oo doodooduna ay tahay sida uu farmaajo sheegay ma kala maarmi karno. Taa maxaad kaga doodaysaa Nuuro? Way wanaagsan tahay. Way. Taasi waa mid way wanaagsan tahay. Way. Dee lixdankii markii looga hanka weynaa ee xoog iyo xoolo loo furay loo furay ayay baad ayay garanaysaa ku eekay inay saxaan. Anigu aniga dadka dadka reer taas kasta xaqiiqda waa ogyahay sidii loo doonaya aabaha iyo adarada doonaya beriga waxaan maleynayaa rag baa dee xoolahoodii iyo naftoodii furay. Way marka Nuur, maxaad kaga jawaabaysaa su-aasha ah madaxweyne farmaajo ma kala ma kala maarano? Soomaali anigu waxay ila tahay hadday sidan ku sii socoto waxyaalihii laga sinaan lahaa dhinac laga soo jeedi lahaa ayaa laga sii fogaanaya. Waatay aad baad umahadsan tahay dhaqabaan wada dhexeeya. Nuur, aad baad umahadsan tahay, waan kaa gudbaya anigoo fursad siinaya dadweynaha kale. Doodiinu waa cadahay. Barnaamijku waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha aanu ku eegayno toddobaadka Soomaalida 26-ka Juun iyo 1-da July. Intaba waa in Soomaalidu dabaaldegto oo ah dabcan maalmaha xornimada ay heleen dalalkii xilligii mustacmarkii 1900-kii ilaa iyo dhowriyo 60-kii iyo 70-nadiiba ku sugnaa jamhuuriyadda Jabuuti, British Somaliland Protectorate oo haatana Somaliland, iyo dabcan Soomaaliya oo ah magaalada Muqdisho iyaduna si weyn looga xusay. Khadka telefoonka ayaad ku jirtaa barnaamijka si toosa, magacaaga marka ugu horeysa. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Samiira Xaashi Aadan. Samiira, barnaamijka ma la socotay? Waa la socday, waxaan ka soo hadlaa horta North London. Way waqooyiga London. Way soo dhow raygaaga. Waa dhow, walaal waa mahadsan tahay. Way anigu waxaan leeyahay barnaamijka waa la socday, waxaan leeyahay maantay maalin weyn ayay u tahay shanta Soomaaliyeed. Way waxaan u hambalyeynayaa walaalaheena gobollada Qoqooyi iyo 1-da Luulyo oo maxaan ku dhahay la midoobay walaalaheena Jabuutina waa u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay ha naga dhigo waddankeena, ha nooga dhigo waddan nabad ah. Ilaahay ha naga dhigo waddan nabad ah iyo maxaan ku dhahayay iyo dad danahooda aqoodo. Maanta danaheena ma naqaano, haddaan aan ummadi Soomaaliyeed nahay. Marka Ilaahay waxaan leeyahay waddankeena nabad ha nooga dhigo. Samira, ducaa iyo hambaliya isla dhigtay, laakiin su-aal baa jirtaa inagaga tagtay gabadh Faadumo la yidhaah, waxay tiri ha la dabaaldegee midnimo loo dabaaldegaa ma jirtaa. Taa maxaad kaga jawaabi lahayd? Wallaahi oo minnimo si haddii loo fiiriyo maanta ma jirto, laakiin haddana waa rajaynaynaa mustaqbalka inaan midowno. Maxaan ku dhahay raja weli nagu dambeeda. Way rajada marka maxaa lagu gaadh, maxaa lagu gaadhayaa haddaa su-aashaas weydiiso? Wax aniga waxay ila tahay rajadaas waxaa lagu gaarayaa in maxaan ku dhahay wixii dhacay laga gudbo oo waxa la tabanayo xagga la iska dhigo, la-aano haddaan wax laga tegin waxba ma hagaagayaan. In wax laga tago maxaan ku dhahay sidii loo midoobi lahaa iyo sidii danaheena uga tashalahayn aan hore u dhaqaaqna ayaa aniga ila tahay. Way Faadumo, aad baad umahadsan tahay, raygaagu cad yahay. Waana kaaga mahadnaqayaa su-aashaad isku dayday inaad ka jawaabtay oo aynu dabaaldegnaba ee maxaynu ku dabaaldegaynaa, iyo dabcan adigoo sheegay inay tahay maalin muhiima, laakiin haddana waxaynu mar walba ku salaynaa dhinaca xaqiiqada, dhinac walba inagoo ka eegayna xaqiiqada jirta kama tegayno, si aynu isku fahanno, aynu u noqon barnaamijku barnaamij, aynu ismarsiino arrimahan xaqiiqada ku salaysnayn. Khaaska telefoonka ayaad ku jirtaa barnaamijku barnaamijkii kaalinta dadweynaha, ku soo dhawow magacaaga iyo halka aad barnaamijka kala soo xidhiidhay noo sheeg. Waad la socotaa barnaamijka, khadkaad ku jirtaa adiga ka gudbaya. Magaca? Ha, cabdillaahi taa Nuur. Cabdillaahi, xageed ka soo hadlaysaa? Imaaraadka. Imaaraadka, way soo dhowo barnaamijka waad la socotaa soo ma? Barnaamijka waa la socdaa. Waxaan kaga jawaabayaa farmaajo Soomaalinimadii iyo sidii wanaagsaneed ugu hadlay baan rabaa inaan ka jawaabo. Waatay marka maxaad ku darsan lahayd aragtidiisa? Arintiis waxaan ku darsan lahaa meel fiican buu mangaranaysaa ka hadlay arrintu in walaalnimo iyo Soomaalinimo buu ka hadlay, laakiin jacaylkii Somalilan ay Soomaaliya ula timid oo ay iyagu jilbaysnaayeen oo jeclaayeen oo
يقول لي دولة نمقات الديدين أو أي مواد النمادة الصومالية يقول لنبرون أيهين حدنا واحد بدلي ونعيب كان كياني فرما تقنا هذين إنو قال لي أحد محاد بدلي بدي لوغي بدلي إنو قال لي أحد حد الله مركا دو إلا أوكا الله دو ما إيماني إلا أوكا الله أجري هذا بدك سعي سعسان المقراني سعيب قول دعي خالي كأهذا تاسين لحلية مركا هوري aya kow ah marka labaad in koofri iyadu ay hagaato waa laba beeti waxaan la wixii ku dhacay cidii wax u geysatay Soomaaliland in la sheego number 1 oo aan la qarin oo farmaajo una ka warwareegin kadibna uu raali galiyo number 3 kadibna Muqdisho iyadu ay hayso dad wax lagu darsan karo ay noqdaan markaas aad ku bilaabay waatay Cabdullaahi raygaagu aadi qodob dhanba taxday wax rajaynayeen inay dhageysanayaan ama daawanayaan ba dhinaca madaxtooyada fiila Soomaaliya iyo farmaajo dhiqooyinka saxaafadda oo qaabilsan ma laga yaabaa tolo intaas ma ka jawaabi doona dabcan farmaajo waxa kuma cusbaad nidaamka dawliga ee Soomaaliya ma aha madaxweyne ku cusub hoggaamiye ku cusub siyaasadda Soomaaliya wuxuu ahaan jiray ra'iisul wasaare dawladday Sheikh Sharif ayuu soo maray inkastoo ahaa taariikhda uu ku galay ra'iisul wasaarihii ugu muddada koobnaa ee xilka ra'iisul wasaarnimada qabta markiiba la bedelay hase yaatee wasaa jeegtay weeyii dhacdooyinka taariikhiga ayna soo maray Soomaalida soo maray waliba qolooyinkii labadii dhan ee midoobay lixdankii si dhab ah ma looga hadli karaa ilama aaniga haddii weydiiso Cabdullaahi danku niyad jabiyeba waayo farmaajo madaxweynaha waxa soo doortay qaar ka mid ah kuwa la yiri waxay matalaan dhinaca Soomaaliland oo baarlamaanka ku jira haddana aan tagi karin deegaamada ay yiraahdeen waan matalaa oo dhinaca Soomaaliland waxa jira gudoomiyaha baarlamaanka aqalka sare oo isaguna Soomaaliland ka soo jeeda haddana ma tagi karo Soomaaliland marka iyagoo dawladdiina naca kaga jira dawladdii ka mid ah ilama haynay haddana oran karaan Soomaaliland iyo wala kala guranayaa dibba lixdankii iyo waxyaabaha dhacay ba la eegaya laakiin wax rajaynaa in bal wada hadallada ay sheegeen labada dhanba inay dib u furayaan oo maantana warkii ugu dambeeyay kasoo baxay fiila Soomaaliya in madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay inuu si dhaqso ah u bilaabi doono wada xaajoodkii Soomaaliland ay la lahayd waa ijiid aan ku jiidaysaan u arko gaamadaalis qof kale ayaa khadka telefoon ku jira kusoo dhawaan kulay السلام عليكم. عليكم السلام مقا مقا ايه صفية صفية احمد الله صفية واي صفية برامج حكيت كل اديات كل صوتة وحن كل صوتة تي في واي وحن شي ذا حقي بات كنت شوكتا ونقضى ونسا كندا كندا سوربو واي ومقا لدي كالجري اد بانكا غا ما هاد نقيا ساعدا بنا بنا قد نبايسا halkaas aad naga la socoto waan ku soo dhaweynaynaa aad masaafada aad ku sugantay aad bay u fogtahay halkaan oo ka hadlayna waa maxay raayigaagu soo dhawow baa kulay waan dhawey raayigaygu waxa waaye dadka ma kala maarmaan horta waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo dhan id muwaarag aan leeyahay oo waxaan leeyahay calan wanaagsan maalin wanaagsan maalin barwaaqo ah oo calankeena maalintii la qaaday ah baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed inay inkiraada iyo dhibaatada ay calanka ku hayaan inay joojiyaan waaye ayagoo wadamada caalamka oo dhan ay ku faafsan yihiin mana dhihi karaan calanka buluugga ma inkiri karaan markay caalamka ay horjoogaan waxay calanka buluugga ay sheegtaan haddana markii Soomaali la iskula hadlaayo way sii bedelaan laakiin taasi macno ma samaynayso waxaan leeyahay calanka Soomaaliyeed inaad kor u qaadaan oo waqtigiisii ilaalisaan safiya meel fog baad igala socotay barnaamijka waa raayigaagu waa cad yahay laakiin su'aashu waxa weeye calan meelaha qaar 26 sanadood ilmihii dhashay 26 jirkii aanuba arag isagoo maraa oo dul sugan sideeba kor loogu qaadaya halkaa 6-dinkii markii laga yimaadaba 26 sanadood waxa waaye dibku wuxuu ka socdaa horta dadka waalidiinta iyo dadkaas uu ka socdaa waxaana suurtagalaynin inaad ku daashido ilmaha maskaxdoodii aad ku wareedisid looma baahno inaad ilmihii ku bedeshidna looma baahno maadaama aa wadamadii kale aad joogtid oo calankii dowlad intaad hor istaagta aad dhihi karin hebel soomaali hebel aan ahay soomaali hebel aad dhihi karin oo hadda guud ahaan waxaanba u sheegayaa in ummadda soomaaliyeed soomaali shoobi ha ahaato soomaaliland ha ahaato meel walba ha ahaato markay wadamadan joogaan waxay sheegtaan calanka Soomaaliya buluuggeeda ka saaraan way way qof inta dhaho calankaas ma ihi qof dhihi kara ma jiro haddana aad aad baad maasantay Faadumo Safiyo waan kaaga mahadnaqayaa ma jecelna kugu gooyo waqtiga dad uga faa'iideynaya laakiin raygaagu waa cad yahay laakiin su'aalo badan baa ka dhalanaya doodada oo tusaale ahaan de
qofka li xilabatay jirka maanta ku sugan hargeysa waligii ba calanka buluga jeega saarag mabu maqal bal lixdinkan ka sheekeynayno 70 sanoad ee la dabaaldegayo xisaabtiisa baa ugu ma jiraan waliba qaar badan oo kamidina wax istaan dirayska Soomaaliland halkaana wax ugu naban calankii Soomaaliland sidee ayay hadaba isku afkarin karaan ka kiisa kale akiska akiska ku waa tusaale ahaan hadaan eego kuwii anidii soo deynay madhawid oo kale ee ubaxa dhigayay danjiga taxsoon ee taalada Muqdisho iyaguna dadka soo kala ahaay calanka buluuga dhigay shaqo isku ma laha sidee ayay isku waafaqi karaan labadaasi weey aad baad maasantay laakiin raygaaga adigoo nagu daawanay magaalada Calgary ee dalka Canada imikana qof kale ayaan siiday khadka telefoonka soo dhawow barnaamijka way noofreen 7-aadkan waa 7-aadkii Soomaalida Djibouti waad ka hadli kartaan Djiboutida Djibouti ee madax banaanideedii wixii la xigsanayay Djibouti maanta halka ay marayso waxa jira dad leh bagay Djibouti aanay ku soo biirin midnimadii 60-kii waayo halka maanta wax mareen bay mari lahayd kasoo koob xaaladeeda uu goonida ay sida laba madaxweyne oo 40 sanadood laba madaxweyne oo kaliya ay lahayd oo 19 sanadood isna madaxweyne kaliya uu uga taliyo halkaasi arrimo badan baynu ka hadli karnaa السلام عليكم واسمع سنتاي مقعي واحد عبد العزيز محمد عبد العزيز وحكى سوى الله يا هرقيسة هرقيسة واي سمية بركيسان سوما الله واي سورو حيوان سوى قابلنا يا رنتي قالت كوين الله الشيخ وحوي ان لم يدوبي انا وحانو قبائنا ان لم يدوبين واي ان تعايل ليستوبين قابل قلا ميدوغا واحد الامر كدك واي wax kala qortaan ee laba nin haday taan wada galayaan heshiis ay kala qortaan ay sidaa ku laakiin dadka hadda isjeclaadaan oo ilaahay waan iska helay wax baan wada samaysanaynaa wax sharci oo dhex yaalaana aanu jirin ama mid diineed ha noqdo ama mid wasar ha noqdo ama mid xitaa fahan la isku fahmo waxa in lagu shara koobo si aan u qabsanaan aanay jirin waxaan ugu arkaa inaan la midoobin laakiin la isjeclaaday jacayl la isku raacay marka koodadoodu ma arko maalin la midoobo Cabdi Casiis waxa barnaamijka mid la socota qaybtii hore nin odaya oo halkan beeniga magaalada labaad ee UK ka soo hadlay oo la yiraahdo Maxamed Nuur waxa uu sheegay in wax la kala qortay laakiin wax kala qorkii ay dhinac ka baxeen waa sida uu sheegay weliba sida uu sheegayna waxa aan dhowr 80kii baan ku dhowahay waana joogay bilay xilliga marka maadigan xogaa lahayd mise isaga ina la wixii la kala qortay dhinac baan ka bixin iyo ma markaas soconaysa kolay waxaan dhashay aan waa 46kii waan ka dambeeyay xilliga way laakiin waxaan minaad ugu kuur galay oo dad badan wareystay way dadkii u qabqabliyaasha ka ahaa arrinta isu taga oo Axmed Kiita ka mid yahay baan aad u wada xaqda runtii way waxaan sheegay wuxoogaa yar way Cabdi Casiis oka goy maxamed cabdi casiis baa ku maqlay waay cabdi casiis su'aasha ugu dambeysan ku weydiinaya waxa doodada ku saleysan tahay waa la isjeclaaday waxba lama kala qoran imikana hadii jacaylkii lagu daro wax kala qorasho ka waran sida ay imikaba leeyin ma kala maarano Muqdisho wallahi dhiig badan baad daatay waxaana nasiib daraa anigu dadkii u kaambeen garanayay baan ahaa in xal la helo halka waxaa lagu helayaa marka qaraali maado dhibti dhacday laakiin hadii oo xal rasmi la raadiyo maxaa khaldamay yaa dembi galay xaggee joogaan kuwii dembi galay sidee laysu saamaxayaa wixii marka layska indhatiro maaratay jacayl lagu rungoobay marka horeba la yidhaha dib aan ugu noqono wax suurtagelaya maaha aad baad umaadsantahay waan gudbaya oo aan aaminsanahay Cabdi Casiis aad baad umaadsantahay Cabdi Casiis aad baad umaadsantahay ma jirin aan kugu gooyo laakiin anigoo isku daynaa barnaamijka Daily Tiro waa gabagabadiiba barnaamijka gelaynaa barnaamijka aad bixiisa badan yahay dadweynaha laakiin qof kale ayaa khadka telefoonka ku jira waxaan maynay qofkaasi noqon doono qofkii ugu dambeeyaan oo raali gelaya intiina kale kusoo dhawaan kulay barnaamijka nasiibka qofkaasi cidda uu noqdo soo dhow halo aan ku maqlaynaa walaalo magacaaga magacayga waxa la yidhaahdaa aamina aamina oo barakala la yidhaahdaa xageed ka soo laysaa aamina waxaan ka soo hadlayaa ingiriiska way waxaan rabaa doodda inaan wax yar ka idhaahdo insha allah way marka waxaan leeyahay horta soomaali dhamaan waxaan leeyahay ciid mubaarak oo xaaladda soomaali ciidan baa ka dhaxaysa way wax kale oo ka dhexeeya ima kama arko way ciidaasi waa tahay ciidii ciidal fitr way waxaan leeyahay gabaarad Soomaali oo dhan way waxaan leeyahay ayada oo la dhameyn karin qodobada meesha laga hadlayay aniga walaaladay
ayaa ku baxay halkaa way marka dood marka eeg waatay laakiin haddaynu eegno kama hadlano qorowna maxaa ku raay Djibouti iyo ama Somaliland iyo Soomaaliya ama marka hadii doodadu marka doodada hadda soo ururiso waa maxaa maxaad ku saleyn halka la taagay doodadka soo ururiya Somaliland iyo Soomaaliya waatay marka aad leedahay yeenaan shaqo isku yeelanayno aanu saw kala noqonad leed marka Soomaaliya way anu ma oodno qorto jawgeen ha inaanay muuqan way in Soomaaliland qadiyada Soomaaliland xagee ku dambeysaa weeyaan waa su'aalaha wali mar walba su'aal baa taagnaanaysa marka barnaamijka runtii ma jecleyn inaan idinku jirno laakiin waqtiga ayaa na yeerinaya laakiin haddii aad farsamaqaanka hal qof aan idhaahdo u soo dayn karayo qofka ugu dambeeya aanu eegnaa waliba anigoo ku cidhiiriya qofkaasi maadaama in badan uu khadka telefoonka ku jiray kusoo dhawaan kulay magacaaga barnaamijka soo dhawo waad ku jirtaa barnaamijkan ka faa'iideysa waqtiga calaykum asalaam soo dhawow asalaamu calaykum waxaan magacii waxa waa maxamed gacal maxamed oo jooga dal kolon way maxamed gacal soo dhawow marka holan baad joogtaa barnaamijka waa la socday soomaa waa la socday barnaamijka doodaad maxay tahay marka doodayda waxa waa inoo jiid ku waa gacma daalis ama dowladda dadka Soomaaliyeed waxaan ka wada raacno wadanka la qiimeeya qorba waa ku daalnay 16 sano qorba 17 sano qorba wareeguna maanta lix carruuraa ku haya wadanka aad joogo waxba ma yaa hayaan meesha markaan ugu daalnaa waxaan wadankana weyninkaa daran ku jirtaa way marka Soomaaliland hadda goormu isu bixi karta Soomaaliland is bixi karta gacla gacmooda jiray wax ku gooyaan dowladda Soomaaliya waxaan kula talinaa inay Soomaaliland ra-iisul wasaaraha u ogolaato qof kula tartamaysa kuishiiyay awgoodatiin waatay maxamed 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 ma la socotaa qadiyada Soomaaliland sideedaba ma la socotaa mise ra-iisul wasaaruhu baad ogtahay inay malaha u baahan yihiin aad u xaggaaga ma qadiyada Soomaaliland waa la ogaa wadan marka adiga dictatorial soo mara waa la laayaa waa la isdilaa way marka adiga xaggaaga wax sidee ra-iisul wasaaruhu baa kafeynaya in la siiyo laakiin oo markaas wada hadalka uu fiicnaado uu wareegay way waatay waa raayigaaga aad bad maasatay maxamed oo nagala su'aalay dalka Holland waa daawadihii saanu malaynayay ugu dambeeyay oo isagu kuba soo koobayba Soomaaliland xilka ra-iisul wasaarnimada la siiyo maxamed soo wuxuu loosan yahay in xilka ra-iisul wasaarnimada ay soo qabteen qaar ka soo jeeda dhinaca Soomaaliland oo wali ku xigeenadaan idhaahda waliba iyo xilalka ugu muhiimsan laakiin arrintu intaasi way ka weyntahay maxamed oo haddii aad la socotay haddii kalaba waxaan ku soo gabagabayn doonaa qodobada hadaba xaqiiqada ku saraysan ee xaaladda haatan iyo lixdankii marka la eego sanadkii 1906 markii lixdankii Juun calanka laga saaray halka uu maanta uu ku yaalo beerta xurriyadda la yidhaahdo ee magaalada Hargeysa ku taala lixdankii waxaa loo heesay 5 Soomaaliyeed calankan aynu arkayno wuxuu ka kooban yahay 5 xidig 5 geesood leh waana 5 waxaana cirka ayaa loo ekeysiiyey oo dadku ducada iyo cirka ay dayeen mooyaane horta ciddii samaysana muran baa ama fikirka lahaydna muran baa ka jira sidaa ugeed ma jecel inaan qof qura ku shaambadeeyo oona dha calanka hebel ayaa fikirkiisa keenay laakiin calanka aanu arkaynaa waa calankii 1906 magaalada Hargeysa laga saaray waana calankii 5 Soomaaliyeed oo ay 5 Soomaaliyeed markay xigsanayeen ma dhicin si ay ku dhacin dhici weydaba 6-dankii bishii July 1906 waxa midoobay labadii dhan ee iyagu ay kala sugnaayeen calanadii Ingiriiska iyo Talyaaniga oo ka horna aanay ka dhaxaynin wax nidaamka dawliga ah haatan ay noqono aan mudan lahayn waxaas oo kaliya ka dhixay magaca Soomaalida iyo iyagu oo sida la sheegayna xilliyada waqtiyada mustacmarka oo 70 sanadood iyo in ka badan ahaydna aan xiriir toosana lahayn maadaama laba qaybood ay kala ahaayeen habka dawliga iyo hanaanka ay u shaqeeyaan uu kala duwanaa oo markaasi midna ay ku salaysnayd tii Talyaaniga midna tii Ingiriiska sidoo kalena Ingiriiska laftiisu marbuu dhinacaasi koonfurta joogay oo uu ka ahaa mas-uul amaba mustacmalka ay u ahaayeen
hasayatay dhinaca kale ee Soomaalida Itoobiya ee gobolka Soomaali Galbeed loo oran jiray amaba dadka qaar u yaqaanaan gobolka Ogaden amaba Hawd kodba sida ka jeceshahay in loogu yeero waxa isaguna sanadkii 1904kii lagu daray dhinaca Itoobiya taasi oo heshiiskii dhexmaray dowladda Britain boqortooyadeeda iyo boqorkii xeele Selassie ay sidaas iyaguna ku raaceen haatana ay leeyihiin maamul hoosaad la yidhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay u dabaaldegaan inay yihiin qoomiyad ka tirsan qoomiyadaha faraha badan ee dalka Itoobiya Jabuuti noogsoonahay iyo dhinaca Kenya oo aan ognahay hase yaatee su-aashu waxay noqonaysaa intii dabcan ay gabadhaasi keentay oo Faadumo ah hal la dabaaldegay midnimadii lixdinkii oo kale ma jirtaa barnaamijka intaas ku soo koobaya waa anigoo Cabdulaahi Maxamed Cali meel kasta oad nagu daawanayseen intiina khadka telefoonku uu soo galay iyo inta aan u soo gelin waxaan la wad mahadsantihiin iyo inta iyaduna sidoo kaleba nala socotay barnaamijkan barnaamij lamida amaba qodobo xiiso leh oo aan isleenahay way xiiso gelin karaan dadka ayaan toddobaadka dambe ku soo qaadan doonaa intaan dambe kulmi doono studioga farsamadana waxaa noo fadhiyay saaxiibka Cadaawe intaan dambe kulmi doono waxaa leeyahay nabadda iyo naxariista ee dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaanba korkiina haato nabadgelyo.